kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo laga helayo dhaawaca macallim oo loo qaaday dalka dibadiisa. wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. General Xuud oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay, haddaba go'aankaasi waxa uu yahay ayaad warka ku daawan doontaan. qodobada kale warka aan idinkugu hayn waxaa ka mid ah amar culus oo la siiyay saraakiisha amniga Hirshabelle iyo cidda sida rasmiga kaga dambeysa. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya lacag malaayiin dollar ah oo dowladda Ingiriiska ay siinayso Soomaaliya. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee ku soo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dhaawaca Maxamed Ibraahim Macallim afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta oo loo qaaday dalka dibadiisa. afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallim oo qarax ismiidaamin ah oo dhaawac culus ka soo gaaray ayaa loo qaaday dalka Turkiga. sida la ogaaday waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ka qaaday diyaarad khaas ah oo kuwa caafimaadka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uga dalbay dowladda saaxiibka ah Soomaaliya la ah ee Turkiga. xaaladda caafimaad ee Macallim ayaa waxaa lagula tacaali doonaa dalkaasi Turkiga kadib markii wax looga qaban waayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macallim ayaa dhaawac soo gaaray la sheegay in lugta ay kaga jabtay. waxaa kale oo dhaawac uu ka soo gaaray gacanta iyada oo markaas ay jirtay jug xoogan oo xabadka ah oo dhiig markaas ku celisay neeftana ay ku sii adkaysay sida ay tilmaameen dhaqaatiirtii Muqdisho ku baxnaaninaysay. sidoo kale dhanka lugta waxaa markaas u mari doona sida ay sheegeen qalliin halka gacantana aan la ogeyn inay u baahnaan doonto waliba in kale. Macallim ayaa waxa uu ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarka isgoyska dabka ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan la tilmaamayo in dalka Turkiga lagu baxnaaninayo Maxamed Ibraahim Macallim. xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu horkacayay ayaana waxa ay ka falceliyeen dhaawacaasi iyagoo ku booqday isbitaalka Muqdisho. waxaana mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaameen in arrimahaasi xilligan ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan. bismillahir rahmanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina Muhammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmiddin. wasiirka ganacsiga xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee joogtada ah dhammaan mas'uuliyiinta iyo agaasimayaasha bahda saxaafadda wariyaasha dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay ama halkan ku sugan marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macallim afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shalay fal argagixisanimo uu dhaawac ka soo gaaray kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macallim sidaad ka waraysin dhaawaca soo gaaray sidaan kalaba warbaahinta la wadaagnay. dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyay in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macallim loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay dhinaca caafimaadka ah. sidoo kale waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa mas'uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday waqtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra'iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo oo Macallim safar caafimaad si degdeg ah loogu qaado. isaga iyo ninkii odaga ahaa dhalinyarada darawalka u ahaa oo labadoodaba hadda loo qaaday dalka Turkiga. waxaa hawshaas kaalin weyn ka qaatay runtii oo mahad celin mudan xogayaha joogtada ee xafiiska ku-xigeenkiisa wasiirka ganacsiga mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan bahda saxaafadda agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale ee qaranku uu leeyahay dhammaan iyo bahda saxaafadda bulshada Soomaaliyeed. waxaan uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen oo ugu muhiimsanaa ducada ay la garab taagan yihiin Macallim. runtii waxaan u rajaynaynaa isaga iyo saaxiibkiisba in ay si dhaqso ah u bogsoodaan caafimaadkooda iyo xaaladooda caafimaad sida ay hadda tahay dhiirigelin ay leedahay. waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu cagihiisa isugu taago
shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ducada ay ku soo kaalmeeyaan macallin waa nin capacities kala duwan dalkan ugu soo shaqeeyay macno weyn ugu fadhiya qaranka dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan u soo mutay una dhabar adeegay inuu dalkiisa u sii shaqeeyo waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii uu dalkan u soo qabtay waxaan sidoo kale rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga kaco dhaawacan isaga ah marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed marka la xusuusiyo inay u soo duceeyaan waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo noqdo isaga oo lugihiisa ku socda oo caafimaadkiisa uu taam yahay oo Ilaahay uu siiyay caafimaad dhiigga iyo dhimirka iyo dhuuxaba gala waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan u dhacdo waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in loo diro safar caafimaad oo isbaaru ugu horeeyo iyo dadka Soomaaliyeed oo garabka u ahaa intaba intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo waa mahadsantihiin Generaal Xuud ayaa waxa uu go'aan lama filaada xilligan kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne Generaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay in wada hadal rasmi ah uu la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Xuud oo ay hareere taagnaayeen taliyaha ciidamada dhulka Generaal Tahliil Biixi iyo waliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayse Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wada hadal ah dadoo waa isku sirmina ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo ayuu yiri Generaal Xuud sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray cid walba og wax naga maqan in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa anaga ayay sidoo kale dan ugu jirtaa sidoo kalena Soomaali ayay dan ugu jirtaa ayuu yiri xaqaasna waan keenina Generaal Xuud dhankiisa taliyaha ciidamada dhulka oo markaasi ka hadlay shir jiraayid ay magaalada Beledweyne ay ku qabteen go'aankana uu tilmaamay in ay soo dhaweynayaan kaasi uu gaaray Generaal Xuud si looga afjaro xiisada bilihii la soo dhaafay ka jirtay halkaasi Generaal Biixi oo sii hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Beledweyne uu u tagay sidii markaasi xal loogu heli lahaa tabashada Hirshabelle ay ka qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo haatan Hirshabelle ay gudagalayso doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mid ah lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si kastaba xiisadan ayaa waxa ay sababtay in Beledweyne laga hor istaago madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo aan weli booqan magaaladaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle dhinaca kalena amar culus ayaa waxaa la siiyay saraakiisha amniga maamulka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu shir gudoomiyay kulanka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle shirkan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha qaybta taliyaha madaxtooyada taliyaha nabad sugidda Hirshabelle saraakiil ka socotay taliska booliska Hirshabelle saraakiisha qaybta guud ee gobolka iyo agaasinka madaxtooyada waxaa looga hadlay dardargelinta amniga guud ee maamulkaasi Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu faray saraakiisha hay'adaha amniga maamulkaasi in ay xoojiyaan oo ay sii laabaan amniga deegaanada Hirshabelle shaqada culus ay ka hayaan gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan dhawaan doorashooyinka qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga iyo qabanqaabada ku aadan doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyadoona magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne loo asteeyay in doorashooyinka lagu qabto waxaa la xasuustaa in maamulka Hirshabelle si weyn loogu amaanay doorashadii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya taa oo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhacday iyadoona xilligan siyaasiyiinta ay waliba xubnaha musharaxiinta ah ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashooyinka la filayo in magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ay ka dhacaan golaha shacabka si taasi la mid ah ay u dhacdo oo doorashooyinkaasna ay noqdaan kuwa xilligan la amaani karo dhinaca kalena warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan lacag malaayiin dollar ah oo dowladda Ingiriiska ay siinayso Soomaaliya dowladda UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen
wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollarka Mareykanka ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaana qayb ka ah 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ay ugu deeqday dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed oo abaaro ba'an xilligan laga soo sheegayo. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhawaad 500,000 oo qofood oo Soomaali ah ay u baahan yihiin in laga caawiyo helitaanka biyaha iyo cuntada si naftooda loo badbaadiyo isla markaana loo yareeyo khatarta macluusha ka dhalan karta abaarta. Go'aankan dowladda UK ayaa yimid xilli wasiirka Afrika ay safar ay ku mareyso dalka Kenya, safarkaas oo qayb ka ah socdaal ay ku mareyso 3 dal oo ku yaala Afrikada Bari. Lacagtan ay dowladda UK waxa ay ku sheegtay in qoysaska abaaraha ay saameeyeen la siin doono si ay markaasi ugu iibsadaan cuntada iyo waliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Dowladda UK ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageertaa dhinacyo badan iyadoona xilligan tilmaamtay in ay si weyn kaga caawinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen sidii ay garab istaag ugu sameyn lahayd. Guud ahaan daawadayaal waxaa intaasi ku soo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmal TV waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.